qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyr Gabo ayaa olole wacyigelin ah oo ku saabsan dhibaatada tahriibtu leedahay ka fuliyey dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee magaalada Ceyr Gabo. Ololahan wacyigelinta tahriibta ee ardayda jaamacadda Sanaag fulinayeen ayaa waxa ay ku booqdeen in ka badan 15 dugsi oo ku yaala gudaha magaalada Ceyr Gabo, waxaana wacyigelintan ay wadeen ardayda jaamacadda Sanaag ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Kadib ololaha wacyigelinta, waxaa jaamacadda Sanaag University kaga warbixiyey hormuudka qaybta caafimaadka jaamacadda Sanaag Dr. Mustafa Aw Muuse iyo qaar ka mid ah ardaydii wacyigelintani fulinaysay. Maanta waxaan isku nimi annagoo ah maamulka ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Sanaag inaanu ka qayb qaadanno dhibaatooyinka jira ee ka jira bulshada Soomaaliland oo ay ugu weyntahay tahriibta. Gelin weeye aanu macnay aan ku wacyigelinayno ardayda dhigata iskuulada kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan ay ka mid yihiin secondaryga weyn ee Xaaji Aadan, Shaafici iyo Dayaxa, Safa iyo iskuulo kale badan oo isugu jira, iskuulo dhexe iyo iskuulo hoose. Waanu ilaa 15 iskuulba gaadhayaan ayaan ka fulinay barnaamijkan. Waana barnaamij wacyigelin ah oo ay jaamacaddu qabanayso, gaar ahaan ardayda jaamacadda ayaa qabanaysa. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi. Aafada tahriibta oo ah mid bulshada Soomaaliland aad u saameysay, barnaamijkan waa noqon doona joogto iyo mid ay jaamacaddu wadi doonto. Aad baan ugu mahadnaqay ardayda iyo maamulka jaamacadda guud ahaanba. Jaamacaddu ay ka xanuunsatay ama ardayda jaamacaddu ay aad uga xanuunsatay arrinkaas, waxay qaaday xamlad ay ku qaaday dhalinyarada dugsiyada sare hoose dhexe degmada Ceyr Gabo, taasoo ay uga digaysay aafada tahriibta ah ee dhalinyaradeenni ee xooggii dalka iyo horumarkii dhammaantood lafdhabarkii dhaqaalaha ahaa ay ku leedeen micno darro badaha ugu leedeen ayay ka wacyigelinayeen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waa dareen wadaniya, waa dareen ay garteen inay iyagu yihiin hormuudkii oo ka damqanaya waxyaalaha dhibta ah ee ku timi dhalinyaradaas, kuwa kalena uga digaya ee dambe inay iska jiraan inay hawlahaas ku dhaqaaqaan. Sawiraa aragteen yaanay kuwaasi idin halligin oo kuwaasi dhalanteed iyo nolol aan jirin oo aan dhab ahayn yaana idiin idiin horseedin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsal, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceyr Gabo.